gobolka Soomaaliya ayaa hadda ugu nambar sareysa inta uu maalintii asiibo. Haddii la barbar dhigo dowladaha deriska ah ee Kenya, Ethiopia iyo Djibouti, Soomaaliya ugu badan inta uu maalintii asiibay. Dhimashada waxaanu aaminsanahay inta meelaha cusbitaalada dowladdu ay gacanta ku hayso ku dhimata inaan ahayn inay cudurka ugu dhimato xaafadaha. Markaa waa in laga taxadiraa. Adduunka oo ka buuskaday xanuunka, hadduu Soomaaliya ku hadho, adduunka oo isu furmay, hadduu Soomaaliya ku hadho, waxayna ku noqonaysaa burbur labaad dalkeenna iyo dhaawac labaad. Marka waxaan aniga oo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliya oo idinka mas-uula, habeen iyo maalin u taagan badqabkiina, anoo ku hadlaya waxaan ka codsanayaa qof kasta oo Soomaaliya inuu u hoggaansamo talooyinka dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka oo qayb ka noqdo sidii xanuunkan dalkeenna looga tirtiri lahaa. Marmarka qaarkood annagu analysiska aan samaynay waxaad moodaa dadku inay waxoogaa coronavirus phobia ka qaadeen sidii aidiskii oo kale. Coronavirus aidis oo kale maaha, kulama noolaanayo. Waa waqti kooban oo toddobaad ama laba toddobaad aad naftaada badbaadin kartaa, qoyskaaga badbaadin kartaa, bulshadana badbaadin kartaa. Sidaa uu sheegay qof waliba wuxuu dhahayaa malaria ay haysaa, malaria u dhintay, cagaarshow buu u dhintay, waxba kama jiraan. Dowladda Soomaaliya qof kasta oo dhinta maanta waxay u aqoonsatay coronavirus inuu dilo, maadaama majority yahay. Ogaada, qof kasta oo dhintay waxaanu aqoonsanahay coronavirus inuu dilo. Markii uu naga baxo halkii caadiga ahayd ha lagu noqdo, ama uu sahlay inuu dhinto coronavirus. Markaa waxba beeyaa laysu sheegin, qannada oo dhammi waa coronavirus. Waxba malaria, maybe way la jiri kartaa malaria. Dadka waxaan leenahay qofka qadhaysan ha laga dheeraado, cusbitaalada ha la geeyo, sababtuu u qadhaysan yahay ha la baaro. Adigoo aan mask iskuu xidhnayn ha ku dhowaanin. Hadduu dhinto, dhaqidiisa iyo duugistiisu process dowladeed waaye. Adigu ha maydhin, adigu ha duugin. Dowladdaa u diyaarisay ciidamo iyo ambalaasyo iyo dad oo protector ah oo xafidan aa loo diyaariyey. Ha la soo riboot gareeyo khuraafaadka xaafadaha laysugu sheegayo, ha layska daayo. Xanuunka dadka laynaya most probably waa coronavirus.